Imaanid Salaaban oo ka tirsan golaha deegaanka degmada Berbera iyo siyaasi Cabdiraxmaan Cawil oo hore xilal kala duwan uga soo qabtay xukuumaddii madaxweyne Siilaanyo oo shir shiraayad ku qabtay magaalada Hargeysa ayaa sheegay in gebi ahaanba iskaga huleeleen xisbiga muxaafadka ee kulmiye iyagoona ka baxay golihii dhexe xisbigaasi, waxaanay sheegeen inay ku biireen xisbiga mucaaridka Wadani. Xildhibaankan iyo siyaasigan oo sharaxaya sababta ku kalifteena waxa ay tilmaameen: maanta waxaan halkan u fadhinaa anagoo ah anigii xildhibaanid oo ka tirsan golaha dhexe ee xisbigii kulmiye, anigoo ka mid ahaa aasaasayaashii xisbiga kulmiye, anigoo xilal badan kasoo qabtay agaasimo guud, gobollo dhexe, guddoomiye gobol gudaha iyo dibadba. Waxaan maanta si bareer ah oo toos ah isaga casilay xubinnimadii golaha dhexe ee xisbiga kulmiye, anigoo Cabdiraxmaan Cawil Xasan, xilal badanna kasoo qabtay xisbigaa. Sababtaan isaga casilay waxaa ka mid ah markabka waxa ku xidhan dooyay reer baa ku xidhan oo dhinacyada kaga xidhan. Waxaa loogu talagalay markabku markuu degayo in laga goosto, de waxaan aragnay markabkii oo degayo dooyay baan ka goosan. Salaam calaykum. Xisbigaana berigii hore kabtan baa dee waday balaadee diiradda wata lagu eego oo taqaanin markabkee. Anigu reer xeebeed baan waxa markabkan u badinayaa maahmahay. Marka imika waxa wada markabkii waxa wada kabtan mala aan yar indhihiisu aan isaxsanayno markabkii baa ciirciiraya. Marka waxaan isu nintaan badweyn iskula degin. Anigoo ah xildhibaanid Salaaban Cali ka tirsan golaha deegaanka degmada Berbera, kana jirnay annaga iyo Cabdiraxmaan hayga weynaadaan beri dhaweyd baan u imee ka mid ahay golaha dhexeeyn xisbiga kulmiye. Labadeedaasaa matelayay reerka Abakar Ciise golaha dhexe, labadeedina maata aniguna waxaan isku casilay si kasiyo maana ayaan xubinnimadii golo dhexaanimadii xisbiga iyo xubinnimadiiba iska casilay. Maata haddaan reerka Abakar Ciise nahay cid allaale cid xisbigii kulmiyey noo mataysaa ma jira, waan isku casilay. Ismaan Axmed Ismaan, Sab TV, Hargeysa.